maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Soomaaliland iyo geeska Afrikaba, iyadoo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaaran ee lagu casriyeeyay kadib Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa kale oo suurtagelinaysa arrintaasi ma aha oo keliya in dikadii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Soomaaliland dal hogaamiya shaqada dekadaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singapore ama Dubai mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheedna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah, iyo shaqo abuurka dalkeena. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiirratay inay adduunka intaa la geliso dalkeena Soomaaliland, iyada oo waqtiga ah ay dowlado badan ay ka hor yimaadeen oo duufaano colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedaha. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan oo u dhabar adeegay culays kasta iyo cadaadis kasta oo kaga yimid dowladda aanu jaar nahay si loo joojiyo ee la bilaabo dhismaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan, DP World iyo madaxda dowladda Carabta. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga Ethiopia ee wasiirada hogaaminayaan iyo wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynuhu hogaaminayo, oo inoo muujiyey inay yihiin dad ay naga dhaxayso wada shaqayn, jaar wanaag, isdhexgal, iyo inay iskaashadaan mustaqbalka fog inta aynu ku uumanahay labadan dal ee Ilaahay walaaliyay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan macaamiisha dekedda Berbera, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Mahadnaqa kadib, inaga reer Soomaaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekeddii. Waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekeddan isticmaalaan, ee ugu soo horreeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Ethiopia oo dhan iyo inta ka shaysa. Xilkaasi waxay nooga baahanyihin mas-uuliyad culus oo igu horreysa soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa qulay hirgelaysaa marka la helo deked waqtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halka looga baahnaa. Waa ta koowaad. Mirkaa qaaliya, minitkaa qaaliya marka dekedda laga shaqeynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa, oo furfuran, oo qofka yimadee baacmushanka uu ku nasto ee aanu ku diiqadoonna waa laynaga doonaya. Waxaa laynaga doonayaa ammaan. Gaariga halkaa ka baxa dhexda maraya, haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan hadduu sharci shan yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida lahaa, ilbaxa lahaa ee wax laga iibsan karaayey. Markaasaan tartami karaa xilkaasaa inaga dhinno yaallo.